filim wuxuu ku bilaabanaya iyadoo jilaaga filimka kain uu la baxsanayo boorso muhiim ahayd boorsadanna waxaa ku jirta addeemo kala duwan oo ku aadan shakhsiyaad geystay dembiyo caalami ah si kastaba ha ahaatee kain inta uu wadada ku jiray si lamafilaana ciidamo ayaa soo weeraraya tanina waxay kadhigaysa in kain uu halkaas shil ku galo isagoo isku dayayy in boorsadan uu ilaaliyo intaas kadib kain wuxuu soo kacaya isagoo ku jira isbitaal u dhow mexico isagana ma xasuusto dhammaan xasuusihiisii hore iyo sidoo kale siduu ku imaaday isbitaalkan si kastaba ha ahaatee isagoo isku dayay inuu soo xasuusto waxaan arkaynaa gabadhan lagu magacaabo na ina tahaybaxaskiisa danka kale eta my mid kamid a madaxda sare ee haada sirdoonka ayaa soo booqanaya guri aad u gubtay gurigan waxaan ogaanna in an ulaaaintaaskdibtaaku amracidamda in si dedegausoo raadiannwaaaogaa iniagauadgoobugu jiraboorsadagacanta kudigo kubitanwaxaaog maskaddhaaalikasoo gaartay aniawaakdg itausuuan wawalba hore usoo marayintaas kadibqolkiikujirwaim mid kmigaamikoadi ugu ansananika inkayna saxiibo ahaayeen edi uma cadaynayo shaqsiyadiisa dhabta ah si kastaba ha ahaatee wuxuu u sheegayaa in wax walba uu ku badbaadin karo maskaxdiisa uu usamaynayo aana dhankeedana waxay ka welwelsanayn sida ninkanay ku aamini karaan si kastaba ha ahaatee xoogaa kadib waxaan ogaanaynaa in edi uu isbitaalkan u jooga bah sidai u heli laa halka kayn uu dhigay boorsada dhakhtarkii jooga isbitaalkan aynu bilaabay in ugu hanjabo in ciyo uu soo celiyo xasuustiisa haddii kalena uu ku weyn doonaba dhammaan qoyskiisa kusoo laabakeynin xaaskiisa aana yasiinaysa cuntada waxaan isudaysa in xasuustiisa a soo celiso iyadoo uga sheekaynaysa waxyaaba badan ay samayn jireen labadooda aana dhankeedana waxirabto inay ogaato waxa ku dhacay isaga iyo siduu ku imaadayba isbitaalkan si kastaba ha ahaatee kain dhankiisa waxba ma xasuusto isaga intaas kadibna qolka dhakhtarka aya soo gelaya wuxuuna bilaabay in cirbad aan la garanaynin uu kuduro isaga si lama flan ahna kain wuxuu bilabay in cirbadu iska qabto isagoona dhakhtarka kala tuuraya isagana maadaama duqbar militari uu horey u haystay kalkaalayaashii rabi inay celiyaan wuxuu iskudaya in dhammaantood uu ka adkaado intaas kadib kain wuxuu bilaabay in dharkiisa uu xirto isagoona isku daya in goobtuu ka baxsadomaadaamajoogitaanb

وجو جيون تاني نوحك نقصين و بطن بيتي يقابص كويشكا kain wuxuu intaa kadib bilaabayaa in eedi uu waco isagoona weydiinay wax uu ka raboba isaga si kastaba ha ahaatee eedi wuxuu u sheegaya inuu ka doonayo halka uu dhigayba boorsadii muhiimka aheed oouu la cararay edi islamarkiina wuxuu bilaabayaa in kain uu ka baaroba si c kamarada kain intaa kadib wuxuu biaabaya in aana u xerir ku xirxiro isagoona weydiinaya inay u sheegtaba xaqiiqda dhabta ay waxa socda aana waxay u sheegaysa in kain isla shaqayn jireenba eedi isku kooxna ay ahaayeen si kastaba ha ahaatee kain isaga ma aaminayo maadaama uusan wax xasuus a ka haysanin xoogaa kadibna kein xasuus iyo galya wuuuna arkayaa asayba meel daaqada ah isagan wejigeeda si fiican uma arkayo si lama filaan ahna eedi ciidamadiisa ayaa soo weeraraya isagana nasiib wanaag uu ka adkaanaya intaas kadib kain wuxuu kusoo laabanaya qolkii uu ku jiray halkaas wxuu ku arkaya xogihiisa iyo sidoo kale nambar muhiim ah oo halkaa ku jiray isagana wuxuu bilaabay in hore uuu qaato dhammaan waxyaabaha muhiimka ah kain isagoo ka warqabin lah ninkan ayaa si lama filaana gadaal uga imaanaya isagoo cirbad ku duraya si kastaba ha ahaatee kein inkastoo awooddiisa ayaraatay cerbada awgeed haddana waxaa u suurgalaysa in ninkan uu ka adkaado xaaladan waxaa uga sii darasamarka ciidamabdanee dhankiisa soo aadeen si kastaba ha ahaatee maadaama tobabar militari uu horu u haystay wuu ka adkaanaya dhammaantooda marka qolka uu bannaanka uga soo baxayna kalkaaliso ayaa u imaanaysa isagana wuxuu bilaabay inuu u tilmaamo qolka ee ku jiraan raggii uu soo garaacay halkaas aad ayunuku leeyahay xoogaaha kadibna nin kale oo ciidamada eedi ka tirsan ee ka hor imaanaya marka isku dayayn inuu gacanta kudhigo kain waxaa u suurgalaysa inuu goobta ka baxsado si kastaba ha ahaatee ninkan wuu soo dabaraacaya isagoo biskoolad soo baxsanaya halkaasna dagaal qaraar ayaa labadooda dhex maraya kain ugu horayntii way ku adkaanaysa inuu ninkan ka adkaado nasiib wanaagsan

ahaatee mar kalena wejigeeda si fican uma arkayo eddi markuu kawar heelana dhimashada qaar kamid ah ciidamadiisa isaga wuxuu amrayaa in la xiraba dhammaan albaabada isbitaalka kayin isagoo la yaaban isbitaalka uku jiro wuxuu bilaabay in mid ka mid ah qololka uu galo isagana wuxuu intaa kadib bilaabaya inuu wacaba lambarkii uu ka hela qolkiisa isagoo adeegsanaya talefoonkii satelaad ku shaqaynayay lambarkana makoy ayuu noqonaya isagana wuxuu u sheegayaa in muddo dheer uu isaga raadinayeenba huwanu ku farxayaa lahadalkiisa ataas kadibna makoy markuu bilaabay in kain uu weydiyo halka uu joogo kain kuba kala soonaanaya su-aashaas wuxuuna bilaabay in kor uuaga baxo islamarkaana kain wuxuu bilaabay in qolkii uu ku jiray u baaritaan ku sameeyo isbitaalkana waxay u muuqata inaysan ahayn markii ugu horraysay uu soo galayo markuu bilaabayn inuu hubay dhammaan qolka wuxuu helayaa derbi fayg ah oo baakado ay ku daboolnaayeen halkana wuxuu ku arkayaa gabdho hub iyo sidoo kale xayawaano meel ku xirnaa ataas kadibna kain markale wuxuu bilaabay in fiilooyinka weyshka uu dabaqadda sare kusoo fuulo halkaasna wuxuu ku arkayaa aana wuxuuna uga sheekeynay waxyaabihii uu soo arkay wdiinauegto xaqiiqa dhabtai waxdacayaana waxay usheegaysaa kabadbaadadii shilkii uu galay in dad aad u farbadan ee ka caraysiisayba maadaama qorshuuu ahaaba in isaga ay ka taqlusaan ana waxay shaca ka qaadaysa in isaga edi wada shaqayn jireen sidoo kalena qorshu uu ahaa in isaga gacanta kusoo dhigo boorsadaas muhiimka ah kadibnau gudbiyoba jenaraal kale oo awood badan oo maxika ku nool si kastaba ha ahaatee waxay usheegaysaa in isaga io boorsadaas muhiimka a hal mar la waayey intaas kadibna halkii ay joogaan ciidamada edi ayaa kusoo weeraraya labadoodan rafaad badan kadib waxaa u suurgalaysa ina kaadkaadaancdamada eitaa kadibna marka jaran jarrada ae fuulaan ciidamo badan ee ka soo daba fuulaya ugu dambaytila labadooda qol ay isku soo xirayaan kadib markii ay ka adkaadeen ciidamadii soo ciirsanayay kain mar kale wuxuu bilaabay in makoy uu waco kain waxaa loo sheegayaa in muddo shan sanaa uu ka shaqaynaya mahayaddan sirdoonka ah ee d e a sikastaba ha ahaatay xaqiiqada dhabta ee ahayd in kein uu edi la shaqaynayay si markaa ay gacanta ugu dhigaan boorsada muhiimka ah labadoodan markay dhamaysteen wadahadalkooda makoy durbadib wax bilaaba ciidamadiisa ku amray inay si degdeg ah usoo qabtaanba kain sidoo kalena isbitaalka ka soo saaraan dhanka kale ana waxay bilabaysa in ninkeeda a ka dheydo dhaawacyada keinna mar kale wuxuu soo xasuusanaya gabadhii daaqada fadhisay si kastaba ha ahaatee ma xaqiijin karo iyo gabahan xaaskiisa sheeganaysa iny tahayba gabadhaas tas kadibna kain wux bilaaba inuu raadiy qaab ay qolkan uga bixi karaan ciidamadii eren bannaanka ee joogeen ayagoo raadinaya labadooda si kastaba ha ahaatee kain waxaa u suurgalaysa inuu galo dhuumaha sare ee hawada kasoo galaan ee isbitaalka ahna dhankeedana waysoo galaysaabia isa tartiib ay ugu socdaanba si aan looga shakinin si lama filand ahna kein talefigiisa ayaa soo dhacaya sanena waxay kadhigaysain edi ciidamadiisi a ogaadaanba halkaia ku jiraan ayagana isla markiiba waxay bilaabayn in xabad ay ku furaan si kasta maxaa ahaatee eedi iya joojinaya maadaama uu doonayabkein uu nool uu gacanta ku dhigo si uu boorsada u helo nasiib xumar kain isagoo isku dayay inuu dib u laabto si lama filan halkii uu saanaa ayuu ka soo dhacaya halkaasna diego mid ka mid ah gacanta midiga ee edi ayaa biskooladku qabanaya eetaskadi diego wuxuu bilaabaykain uu ku eedeeyo inuu dhacayba lacag ka badan labaatan milyan oo dolar sidoo kalena uu kusii darsadaynba inuu xado boorsadii muhiimka ahayd kain isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo xasuusto isagoo labaatan milyan u diraya akoonkiisa bangiga isagana durmadiiba maamulka miskooladi u kala wareegayaa diego wuxuuna ku abraya in eedhi u talefikiisa ka baco ita kadib wuxuu bilaabay i daaqadau kusoo tuuro halkaas uuna ku dhamanayaa diego kain ita kadib wuxuu bilaabay in eedhi uu ogeystay inuu doorayba inuu la kulmo isaga eddhi markuu ka aqbalayna wuxuu bilaabayaa in ciidamadiisa uu u sheegaba in kor ay ka ilaaliyaan labadooda sidoo kalena wuxuu barayaa baaq haddii uu sameeyo ee xabadka ku furayaanba isaga ale hoggaankii sare ee ha-adda d e a waxay go-aan ku gaarayaan in isbitaalkii keen uu ku jiray ee gubaamba dhammaantooda maadaama kooxdii burcade ahayd ee d kooxdiisa ay la wareegay maamulka isbitaalkaas si kastaba ha ahaatee makoy wuxuu codsanayaa in waqti la siiyo si markau halka kein uga soo badbaadiyo ugu dambaytiia budolix sac ayaa la siiraya si uu halka ein uga soo badbaadiyo dhanka kale edi dabaqada sare ayu kein kula kulmaya labadoodan waxay ku heshiinayaan in hubka a hoos u dhigaan kain wuxu bilaabaya in edi u sheego in isaga uu diyago dilay edi uu ka caroonaya arintaas si kastaba ha ahaatee edi wuxuu ka codsanaya in kein u sheego halka saxda uu dhiga boorsadii uu la baxsaday kain isagoo isu daya dib usasutaalkii ugudambeys e borsada uudhigay edi silamafila wuuusamaynaa baqaisulahib cidamadiisa سمي إن حبض سور ذان تسرنا وحكينا جيسا إن عيد ما دي سيسلم مركي بحبض صفران سكست بها أهتكين وكبت بادية حبضة أيو بلابي إنه وعه ودي سنة عوانات وكجب حكر اسم بتالكا كين وحبلابي إن مسكه وذيك صدو حنو أشج يا مكاي إنه يقان بحلك إتالو بورصة سكست بها أهت وحن أجارنا إن كير بورصة كلي كبح صدبة اسم بتالكا وحن إن هيدا دي taniya awgeedna makoy wuxuu bilaabaya inu u sheego in kain uu kasoo baxo halka qorax kasoo baxa ah halkaasna uu isaga gaari ugu keeni doono intaas kadibna kain wuxuu bilaabaya inuu qorshay qaabka ciidamada eedi uu uga badbaadi lahaa dhanka kalena edi ciidamadiisa waxay bilaabayaan in dhammaan kalkaalisooyinka ee meel isugu keenaan sidoo kalena waxaan arkayna mid kabina ciidamada eedri uu raadinaya kayn si lama flaanan xaaskiisa ayaa halkaa ku dilaysa ntas kadib eeri isagoo adeegsanaa mirofonk isbitaalka wuxuu bilaabayaa inuu ku hajaaboba inuu dilayba dhammaan kalkaalisooyinka haddii markaa uusoo muuqan waayaba kain

isla markiina dhakhtarka wuxuu bilaabay in kalkaalisooyinka uu badbaadiyay isagoo irbad sun ah ku duraya ciidamada marka eddi uu ku segtayba in kein uu nafta dhaafiyo si lama filaanaa qof ayaa gadaal toban xabadood oga dhufanaya waxaana ogaanaynaa in aana ae tahay kain isla markiiba gabadhii iyo soo xasuusanaya waxaana soo baxaysaa in isla gabadha hadda la joogtay ay tahayba sidoo kalena waxaan arkayna xaaskiisa aana inay ugudambaytii gacadda ku soo dhigtay boorsadii muhiimkaeed ee la baadigoobayay ugu dambaytiina waxay bilaabaysa in kein istaajiso labadoodana waxaa u suuragalaysa inay kasoo baxsadaanba isbitaalka iyadoona makoy uu halkaa ka soo kaxenayo gaariga makoy wuxuu u sheegayaa in boorsadan xogta ku jirta aan lugu arki karinba iftiinka caadiga ah sanena waxay cadaynaysaa heerka xogtan ay xasaasi u tahay makoy markuu bilaabayn inuu ku amro inuu boorsada soo wareejiyo kain wuxuu bilaabaya inuu isku adkeeyo si lama filaanan xaaskiisa ayaa bilaabaysa ina biskoolod isaga ku qabataba tanina waxay ka dhigaysa inuu la argagaxo isaga si kastaba ha ahaatee ugudambeyntii xaaskiisa waxay go-aansanaysa inay difaacdo isaga tani awgena isla markiiba waxay bilaabaysa iny disho dhammaan ciidamadii saarnaa gaariga ugu dambayntina ayn isaga ayaa makoy dilaya gaariga ayna kasoo degayaan halka makoy uu halkaa ku dhimanayo ugu dambayntiina goobta ay isaga baxsanayaan ayagoo boorsadoodii wataa halkaas nu filimkeena ku dhammaanaya haddaba dabade sidee aya aragta muuqaalkan inga wadaagqaybta mantiga sidoo kala mqwabadanaga